waliga qoraysay waxa moodaa halkaas inay ku loolamayaan kooxa aaminsan annaga deegaanka waan u dhalanay iyo kuwa kale oo aaminsan deegaanka waan ku dhalanay iyo kuwa kale oo saddexaad ee iyagana ku soo biiray eebbaha iyo deegaanka Kisimaayo waan u dhimanay. Kaasi waa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka waramaya muranka ka taagan maamulo samaynta gobollada jubbooyinka ee Koonfurta Soomaaliya. Adeega la keliye Kismaayo, waliga qoraysay Kismaayo, waa dagaalka koobaad Kismaayo. Adeega la keliye Kismaayo, waliga qoraysay Kismaayo, waa dagaalka koobaad Kismaayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka soo horjeestay xildhibaanada tagay magaalada Kismaayo maalintii shalay, waxaana uu sheegay in siyaasadaha istiidan ee ku aadan shirkaasi inay xagal daacin karaan dadaalada lagu doonayo in maamul loogu sameeyo deegaankaasi jubbooyinka. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa khadka telefoonka kula xidhiiday Xildhibaan Dalxa, waxaana ugu horeynta weydiiyey sida uu u arko maamul sameynta goboladaasi jubbooyinka. Jubbaland inay maamul yeelato wax dhibaata ah uma arkayo, laakiin meesha waxaa muuqata inay ka jiraan siyaasado isdiidan oo ay isku haystaan saddex kooxood oo mid welibana leh aragti iyo maaragtay hadaf oo ay ku taageerayaan kooxo kale oo iyagana gadaal ka taagan, taasoo runtii aanu arkayo inay xagal daacin karto dadaal kasta oo inuu miradhal noqdo loogu jiro sidii ay u yeelan lahayd Kismaayo ama Jubbaland nidaam ay dadka deegaankaasi oo dhan ka wada qayb galaan, ayna raali iskaga yihiin oo si cadaalad leh ku hirgala. Xildhibaan Dalxa, kooxaha ishaysta iyo kuwa kale ee gadaal ka taagan mii faahfaahi kartaa cidda yihiin? Ibraahim, markaad fiirisid waxaa moodaa halkaas inay ku loolamayaan kooxa aaminsan annaga deegaanka waan u dhalanay iyo kuwa kale oo aaminsan deegaanka waan ku dhalanay iyo kuwa kale oo saddexaad ee iyagana ku soo biiray eebbaha iyo deegaanka Kisimaayo waan u dhimanay. Marka halkaasi u dhashay iyo ku dhashay iyo u dhintay baa isku haysta oo nin weliba asaga priority inuu leeyahay isa siinaya. Kooxaha marka gadaal ka taaganna waa kuwa kale ee u gacan haatinaya dadka iyaga meesha ka degan oo iyagana sirisir wadaag ama tal ahaan iyagoo gobollo kale kasii fogfog ee aanan xuduudla lahayn ku nool iyagana ku soo biiraya ciyaarta si ay markaasi dalo waliba u sabood garayso qolada iyada mudnaanta isa siinayso. Aana ka marnayn halkaasi gacmo kale oo iyagana bannaanka maartay iyagana wax ka maamulaya ee taagan qolka garaashii ama daaha garaashii waxa afka qalab loo yaqaan behind the curtain. Bye.